بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan dhameystay bisha barakeysnaad ee Ramadaan waxaan leeyahay ciid mubaarak dhamaantiin kull aam wa antum bikhair ilaahay ha naga aqbalo salaadii iyo sujuudii iyo soomkii iyo qiyaamkii iyo tahajjudkii iyo taraawixdii intaba Allah naga aqbalo intii aan ku jirnay bisha Ramadaan ilaahay aan baryaynay waa ducaysanaynay waana isu ducaynaynay ducadaas ilaahay ha noo aqbalo dalkeena iyo dadkeenana kuwi guuleysta Allah ka dhigo intaa kadib waxaan garanaynaa intii aan ku jirnay bisha barakeysnayd ducooyin aad iyo aad u qiimo badan ayaan ku ducaysan jirnay Allahumma innaka afun wa tuhibbul afu fa'fu anni ya rabbal caalamiin ayaa ka mid ah in anagu wajiga dhulka ku hayno oo sujuudsan aan ilaahay ka baryaynay cafisan ilaahay ka baryaynay ilaahay inta wax cafisa inuu ugu fiican yahay cafisku uu jecel yahay isaguna cafis uu yahay ilaahuna cafiyaan lahayn sidaas daraaddeed fursadan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ha ka faa'iidaysato walaalkaaga Soomaaliyeed cafi walaashaada Soomaaliyeed cafi meel kastoo aad joogtaba cafiga rabbi ana wada cafiyo annaguna aan iscafin haddii aan la yiraa intaa kadib maalinta ciidda ah ee fadliga badan walaalaha Soomaaliyeed ee ilaahay wax u dhiibay ha garab istaagaano ha gargaaraano walaalahooda kale ee danyarta ah si ciidda aan farxad ugu wada ciidno annaga dhammaanteen caruurteennu ay farxad ugu ciiddo aan wadaagno waxa aan haysano maalintaas farxadda leh si aan u wada faraxsanaano haddii aan la yiraa intaa kadib duruuf adag iyo waayo adag oo dalku isaga jira waanaan dadaal badanna waa la sameeyey waana soconnaa waxaan rabaa halkan inaan mar kale ugu baaqo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada culamada diinka waxaan leeyahay walaal culamadeenay doorkiina qaata wacyigelinta dadka ku baraarujinta dadka xaqa iyo waxa wanaagsan ku baraarujinta dadka amniga iyo nabadda iyo wanaaga iyo dowladnimada ku baraarujinta dadka iswalaalaysiga iyo midnimada doorkaasi waxaan leeyahay culimadu aad ha u xoojiyaan oo aqal celinta waana siinta kuweena xogaa fogaaday ee maxaan ku yiraahdaa ee aqiidadooda iyo darankooda oo la fogaaday ee oo kula fogaaday fikir iyo aragti anaga aanan lahayn Soomaalida ah walaalayaal ummada Soomaaliyeed ummad Soomaaliyeed aanahay boqolkiiba boqol muslimna dalkana waa dalkanagi waa dalkii Soomaaliya dalkan Soomaaliya la yiraahdo waxa iska leh dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah dadko dhan ma wada laha muslimiinta oo dhanna ma wada laha Soomaaliya iska leh cid kasta oo aan Soomaali ahayn waa ajnabi waxaanan ula macaamilaynaa sida adduunyada ay u macaamisho sida ugu wanaagsan marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ogaadaan dalkan aan leenahay dadkan aan leenahay ayagaana quseeyo tala dibad ka timideen oo ma xalinayso taladiisa annaga inoo taalaaye aan tashanno aan isaqbalno dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay xoogi ummadda caqliga ummadda adinkaa ah haddii shalay laydinku eedeynay dalka inaad dumiseen maanta waxaa laydinku ammaanayaa laydinku bogaadinayaa inaad dalka dhistaan iswalaalaysta iskaashada is-aamina idinku awooddiina iyo xoogiina iyo aqoontiina ku kalsoonaada walaalnimada maxabada walaalnimo issoo dhaweyntana aad iyo aad ha loo qadariyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaalidu waxay ku maamahdaa baryashadu waa in gaaban maalmaha dhibka badanna waa gaaban yihiin maalmihii dhibka badnaayna ilaahay idinkiis waa naga dhammaanayaan dhul barwaaqa iyo dal barwaaqa iyo duni barwaaqa ah ayaa noo soo muuqata haddii aan la yiraahdo dhalinyaradu ha ka shaqeeyaan hana u guntadeen arintaas intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo Soomaaliya Soomaaliya waxay leedahay adduunyada meel caam ay kaga taalaa meesha meel u fiican ay kaga taalaa dhul iyo deegaan Ilaahay uu noogu nimceeyay ayay ku taalaa mowqica aan ku naalno Soomaaliya deris aan leenahay deriskeenna annagu isma dooran annaguna ma dooran inay deris noo noqdaan ayaguna nama dooran inay deris u noqono waxa naga dhexeeya waxay tahay macaamil wanaagsan inaan lahaan haddii walaalaha qaarkood aan deriska nahay ay hal qadiyad naga dhexeyso oo hal arrin aan isku hayno waxa wanaagsan oo aanan isku hayn oo deris wanaaga
يا صاحبتي نمضة يا وذا شقين تكوها بون أو نقد حيو أي كبدا قد يد أن أسكوها إنه قد يد أن أسكوها إنه سوى ناكسن أو احترام يقدرن كجرتو إن أن أحل سنة أيانا لقربا حانا لقربا إن أن سدا عالم كالبحني مذا له أو تلمام ميو إن أن أدقنا أنا لقربا تاسنا وسدا أن لاي وقرنك كو يلا باتنات سيدا أوفي عن إدريس نمضة يواناق ولا نمضة الله قوة دقم عن لا يهي وحبادن أو واناقة أو وضا قبسان كرنو هورن أصو وضا قبسان نايا عنا قد حيو ولا لها الدرسكة الدولة ده الدرسكة نلاع حان ربا إنا نقو باقو قبل كان جيسك أفريكا اللي يرادو مالن إنا ونبط أهادو مالن عراد أهاد تاهي واسو واسور تقري ويد واسوان أرن هدي نبكا سومالي كجراهي أو كينيا خسينيو أو إثيوبيا أو خسينيو أو جيبوتي أو خسينيو oo cidii kale kasii ku sii degan oo xuseynayo waxa kaliya in ugu haboon waxay tahay in aan ka wada shaqeyno dhamaanteen in aan dib ahaan dib la'aan aan ahaan rijinkeenu rijin nabadeed inuu noqdo sidaan rijimada kale ee qaarada Afrika ku yaalo aan ula tartano xagga dhaqaalaha xagga cilmiga xagga aqoonta marka fursadaha gobolkaana uu haystahay waa badan yihiin waxaan leeyahay marka la sida aan dadka Soomaaliyeed taladeena aan ku meel marna aan u lahay gobolkan taladiisa ku meel mar leena gobolka geeska afrika waxa leena taladiisa ku meel mar taladiisa ku filan dadkiisa ku filan hoggaankiisa mas'uuliyad leh ayaa ku filan taladeena way nagu filantaa waana number waaqaysa gobolka intaasan ugu baaqaya caalamka guud ahaan waxaan leeyahay soomaaliya waxay u baahan tahay taxadar gooni ah naxariis gooni ah daraawshiyar gooni ah soomaaliya ma saacidaayo ajendaha caalamiga ah ee adduunyadu ay ku mashquulsan tahay Soomaaliya waxa saacidaayo ajendayaal ayadu ay la timaado ajendayaashas ayada ay la timaadaan u baahanahay in lagu saacido Soomaaliya maanta muhiimadeeda kamid ma aha waxyaabo badan oo adduunyada maanta ay muhiimada u ah oo ay u hormarto waxyaabo badan oo hay'adaha caalamka ee adduunyada kaalmada bixiya ay kaalmadooda ku bixiyaan Soomaaliya maanta wixii ay u baahneyd ama awl يعني هرتبنت أولى هاي ما عالم كوحان لها هاي سوماليا ديب هاو ايغو باهيدا دا غاركا ها ايغو ظروفيها دا غاركا ها ايغو باهيدا ايادو اي قبتا ايادو اي عيما تهلو غرب سيو انتا كدب دادك سوماليا دا ملك سو جوغان وحان لها هاي عيد مبارك حاكرون ربا فرصد دان انا اوغا فائد استو ورالها سوماليا دا هوغانكا كا مامول قبل دا دالك كجرة عيد wanaagsan ayaan leeyahay dhamaan dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowlad federaalka ah iyo dadka ku noolba iyo hoggaankooda Soomaaliya talay u baahan tahay in la tashaday u baahan tahay meel lagu tashado iyo si loo tashadana way u baahan tahay inta in la wada tashado wali aan danta ka arag waxaad Ilaahay uga barayaa in Ilaahay danta ka tuso in la wada tashado in la isdhageysto إن اللي إسقدريو معنى ما سمينيسو هبل عداد حق سو صار يباش عالم كأنت أنت كهذا شيء السفير هبل حق كسو هذا وحان أنا سو أهان وين عدنا أهان كرت مرها قدر أنت احترامك أن أنا إسك وين أنا عدنا هاي سأ ما أن كيلين أكتيد مجرت دك هو جامياش سو ماليات وحان لها دب النقطة وحجروا وكد عي دلالي أهيد إسكو ضيفي عنا أهيد وأمانيا وبجادينيا dowladda Puntland ee maxaan ku raadahay gogosha dhigtay ayaan amaanaya hoggaankeedan bogaadinaya wax fiican ayay sameeyeen intii ka qayb gashay ama madaxda dowladda dhexe ahayd dowladda federaalka ama madaxda muxuu ahaay gobolada intaba ayaguna dadaal fiican isku day fiican ay sameeyeen waa ku amaanan yihiin laakiin hadii hal mar la iskeeni waay ma aha inay xaajadu meesha ku dhamaatay waxaan qabaa in la isku noqdo hal isku noqdo ayaan leeyahay waxaan qabaa in la isku noqdo mar kale in la wada hadlo mar kale goglo kale in la fidiyo mar kale in la is-aqbalo in la isu yimaado oo la isla fariisto waxaan qabaa in aanay Soomaaliya dhaqin ku filnayn hal mar oo la kala xanaaqay waa la kala xanaaqaa waa la isku soo noqonaa waxaa la yidhaahdaa maamadii Soomaaliyeed ahayd waxaan birina goyn biyana mayrin ayaa naga dhexeeyo xigmaddii ahayd ayaa muhiim ah waxaan naga dhaxeeyay waxa mar lagu kala tago waa mudan yihiin waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu baaqo
دولد هجانك دولد دح دولد فدرالك مسؤولية كوبات أيجا سارن تاي أيجا على جربا دت كير إسكو وذا أيجا على جربا إن جان تفيديان أيجا على جربا كي عروض إن دبك عن أيجا على جربا كي سعنا يا أصحاب السعنا يا كي سعوا إن سعسيان أيجا على جربا إن النقدان رتجي هينك أها أي عرورته قربتك أه iyo xaraha iyo naylaha lagu rarinay ee aan la biibeyn ee aan la dheeliyeen ee aan maxaan ku iraadaayay kala gooyneen inuu noqdo ayaga laga raba noqdo walaalayaal ratiga hayinka aha oo reerku ku guuriyay Soomaali intay u baahanta waa intaas waad kartaan waad nakastaan marka intii kale ee aan kasina Allah ka siiyo intii kartid dar qabtana kuwa kartila Allah noogu bedelo damaantina waxaan idin leeyahay marka la ciid wanaagsan guul baan idin rajaynayaa rajadu waa fiican tahay bariishidu waa in gaaban noloshay ka mid tahay marna hor marna kor marna hoos hadii hoos la aadayaa la niyad jabin bariya maanta ka qurxoon bariya maanta ka fiican guushu waa soo dhowdahay waaguna waa bariya raba hadii aad leeyahay aad iyo aad u maasantihiin wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.